喺度上半，係係。你先扭佢唔知道，你先扭佢。哎，先两件事。那是要保护的，他呢？是的，那丢了，丢了算了。Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay howlgalashada 14-kii saac ee ugu dambeysay ee ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir oo beenka ciidanka booliska Soomaaliya ee urbeynta kula hadlayay xarunta booliska degmada Xamarjab ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta ay ku hayaan kooxo ku eedeysan dilka macallin digsi Qur'aan iyo sidoo kale wiil xalayto lagu dambeeyay lagu dilay degmada kale ee gobolka Banaadir sidoo kale afayeenku wuxuu digniin u diray in waxyaabaha lagu soo qabto howlgaladan إلا محكمة ذي حكومة حسن لسيد دين كرين طافيان كأيدن كبوليس كسو مالات دي فتاة حسن آذن ما أنت يو عربنا إنا بلشد أو بيان إنو محابيس تاس إذن موغضاء كاميرون كينا يقوان أيان إيو وحياوها دراجس كهورتي نيالا وحياوها سوحي كم داعي أفرت سيدة ساعة على سوق قبطي وحاقو ميمسن وحياوها أفرت سيدة ساعة دود إلا صدف إلا سوق قبطي قعان كو ديقليال إلا إسانا كواه kiiski saldhiga kaaraan degmada kaaraan waxyaabaha laga soo qabtay araba bulshada Soomaaliyeed oo cadeeyo gaan ku dhigliyaal ku eedaysna kiiski macallin Nuur Jimcaale oo eedaysana kamid ah oo lagu raad joogay asagana gacanta lagu soo dhigay eesada eedaysanahaas oo qiray waliba in kuwii hore xirnaa ee asaga ba ay kamid yihiin dadkii dilka geystay ay afkooda ka cadeeyeen sidoo kale degmada Kaaraan saldhiga booliska operationka Samakaab waxa lagu soo qabtay gacan ku dhiglihii dilay askarigii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu digay degmadaas Kaaraan oo hadda gacanta lagu haya asagana sidoo kale degmada Kaaraan waxa lagu soo qabtay mid ka mid ah ciyaal weerada oo dhaawacay mid kale oo ciyaal weera ahaa oo dhaawciisa uu yaalo saldhiga Keysane oo asagana gacanta lagu soo dhigay kadib markii gacan ku dhig dhibanaha oo isbitaalka jooga tilmaamo laga helay iyo raad raac ciidanka booliska Soomaaliyeed dhibanahana dhaawaciisu wuxuu yalaa isbitaalka Keysane dhaawac geystihiina gacanta lagu hayaa degmada Kaaraan way dhacdadaas sidoo kale eedaysanayaal ku eedaysan kufsi ay u geysteen gabar Soomaaliyeed degmada Kaaraan ayaa asna laga soo qabtay isla maanta waxaa loo gudbiyay hoggaanka baarista dambiyada CID ayuuna ku xiran yahay kiisaska kufsiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin xasaasiga la rabay isla markii maxkamadda la waafajiyo wuxuu saldhiga Kaaraan operationka intii lagu jiray soo qabtay 4 burcad ah oo moobeelo dhacaysay ayagoo ku gudi jira isla faragaransi gacanta lagu soo dhigay waxaan rabnaa saldhiga Hiliwaana waxaa lagu soo qabtay 4 burcad ah horey dhac ugu geystay degmooyinka Kaaraan iyo Yaqshiid dhammaan cadeymihii iyo marqaatigii markii la helay raadkii booliisku u raacayay waxaa la soo qabtay 4 burcad ahayd ee ku xidhaysnayd labada bistoolad ayagii labada bistoolad waxaa lagu hayaa degmada Hiliwa sidoo kale boosal hulwadaag asagana wuxuu soo qabtay 3 qof oo ku eedaysan iibinta daraagiska iyo daraagiskoodii waxaan rabaa operationka inaa ugu faa'iideysto waxaa jiray mootooyin badan oo aan ku raad joognay oo saldhiga Yaqshiid yaala oo baafin ku jiray oo dhac geystay dil geystay horeyna u fakaday ilaa 10 mooto waaye oo sawirradu sida waraaqahaas ay kaga muuqdaan waxa yaalan saldhiga Yaqshiid waxaan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan 3 fariimood u dirno maanta waxyaabihii inta howlgalka ku jirnay aan kula kulanay waxa ka mid ah fariinta koowaad oo ah hooyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee dhashay dhalinyarada ee ciyaal weeraha kama imaan cirka waxa dhalay hooyo sidoo kale intii aan operation ku jirnay waxaan aragnay guriyo ay u kireysan yihiin dhalinyaro 99 u degan 19 iyo 44 u degan oo u kireysan hooyooyinkooda magaalada dhinac ka degan arintaas waxay dhib ku tahay ammaanka iyo waxbarashada ubadka sida waalidiintu waxaan uga digeynaa waalid walba inuu ubadkiisa ka warhaayo ee hadho uusan ku calaacalin saldhigyada booliska iridooda qof walba wiilka aad dhashay la soco macalinka iyo waalidka xiriir si uu uga dhaxeeyo muhiim waaye si nolosha loo ilaaliyo sidoo kale waxaan u digeynaa dadka u imaanaya eedaysanayaasha ku xiran saldhigyada mootooyinka lama bixinayo mooto lagu soo qabtay operationka Samakaab intii lagu guda jiro ilaa maxkamadda iyo garsoorka ay go'aanka gaaraan
waxaan uga digaynaa qof walba ee ku raad jooga ama raba in dambiyo lagu soo qabtay howlgalkan samakaab saldhig ka doonto waxaan ugu bishaaraynaa inaan la ogolaan doonin eedaysana burcad ciyaal weero gaangister dil dhac mooto la dhaayo ama wax dhacday eedaysana ah ee saldhig joogto operationka samakaab wuxuu leeyahay bar laga hogaamiyo madax u qaas ah operationka intuu socda lama ogolaan doono eedaysana lagu soo qabtay in la sii daayo sidoo kale waxaan la ogolaan doonin mooto ama waxyaabo lamid ah oo lagu soo qabtay in lama sii dayn doono ciddii ku howlan waxaan leenahay waad hungowday ee ka noqo waxaan jecelnahay bulshada soomaaliyeed iyo saxaafadaba inaan la wadaagno muddadii yarayd ee howlgalkan samakaab uu socday magaalada muqdisho waxaa laga hakiyey dhaqdhaqaaqa mootooyinka xilliga habeenkii ah weli waxaa jira dad ku howlan xaafadaha hoose inay marmaraan ciidanka booliiska soomaaliyeed goob kastay joogaan mootooyin badan ayaa lagu soo qabtay howlgalka intuu socday oo amarkii jibiyey waa u digaynaa milkiilaha mootada mooto aada leedahay haddii ay jibiso sharciga ma ugu daba imaan doontay saldhig ama goob sharciya la geeyey mooto walba waxaan uga digaynaa lix saac hadday ku dhacdo mootada lagu arko iyadoo taagan ama shaqaynaysa waxay u guftay sharciga waxaana la waafadi doonaa sharciga cid walba mooto iskalena waxaa uga digaynaa inay sharcigaas ka warhayaan ilaaliyaan dadka dhallinyarada ah ee degan guryaha degmooyinka iyadoo hooyadiisa yaaqshi degan tahay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ku eersheegto inuu iskuulkii waxbarashada ka fog yahay ee uu guri ka kiraysto xamarjajab dhallinyarada labalabada iyo saddex saddexda guryaha u degan ee aan ugu tagnay ayagoo waxyaabaha daraagiska ku isticmaalaya oo waalidiintana u sheegaya inay waxbarasho ku maqan yihiin waalido waxaan ku leenahay waxaan aragnay waa wax laga naxo ee ubadka ka warhaaya kana warqaba ismaaciil ibraah xasan muuqaal baahiyaha s b t v magaalada muqdisho